بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو سحرديد يوسف جامع، وانا دي كم هاد علينا يا الى عد شبل تلفزيونك يو الى عد ضبا عاد بدون ما هتسنتهين هدي عن سؤال قد قالوا وحانو مرينا يا هرتا و دي وا خير اول بوفلني واقول اني اوغلاته وانا لقعت كاده وانا لقى فيلي وانا كو قنعسن هذا امده الصوماليات، لكن وحان سوران كرا وقتنا هدا وحا كو سو بيغاي دنا غارو اي وطان يو اني مارته قاد كود لو فسخو او اي مارته ان سو دخ غلان دلكن يا ددكن اي كل دولان كو يهين اما دروغا يا قاد ها اهاتو ام حد غدبكي دول دروغسغا ها اهاتو يدنا وحان لينهي هاي اسموت سينينا دولكا سومالي باله وحنا كما قاد دونتان تا كدولا كما قاد دون ساد بيها اوغو كشفنتين بان بريغان اوغو كشفني دونتان halkeena inaad ku ekaataan oo diris wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam aynu ku wada deganaano arlada oo diris ku ahaano ayaanu maartay farriin ugu dirnaa keenay ugu baaqana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyana waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud kulli jaadkii waad fasaxday waxaad ku bedesheen anagu ilaahay hadda wali nooma sugna laakiin kaloon iyo waxyaalo la sheegsheegay waanu maqlanaa waxaanu leenahay mudana madaxweyne وإنها إلدار يالتا أو دالكا إيا دادكا عاد مارتي سيقنا بأوغا فكرتا وهاد ما هاتنتي صاحب المقعي ومحمود عبد الشيخ عبد الله دان رأيي كليبتو آدي آد أيان أسر لوين يا إن كين يأي ما دام هرأي محمود وغلاتي أي سي جي وغلاتي إن الله حكومي صوماليا كين يهدر نيا وغلاتو آدي آدي أسر لوين يا مدحوين حتى شغنا وحامكو أمارا يا إن مركي هرانا أو هشيس كأسي جيي بدأ maantana kenya oo ka dhaadheeyay inay si toos ah u ogolaato anigana waxaan qabaa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay arintaas in kenya ogolaato ayana ka dhameeyso xukunkii badda ee ogolaato ACG waxa ku soo beegaya labada dowladood hadda ilaaqad fiican ayaa ka dhaxeeya maadaama ilaaqad fiican oo ka dhaxeeyo ayaa ku soo beegaysa in dowladda kenya ogolaato waan la socotaa heshiisada la gaaray halkaas qodob isma qodobo badan ayaa kamid ah oo waxa kamid ah in kiiskii jaadka loo fasaxay sidoo kale dawladda Soomaaliyana ayaykana waxyaabo kale oo shacabka Soomaaliyeed ahmiyad gooni u leh inay ogolaatay dawladda Kenya waxiga maad Allah maad Maxamuud Cusuble mid kale waxaan ku sheegaa horta Kenya dal oo diris aan hawaay haddana dal oo ma ahan oo danteena ka shaqeynaya ma ahan dalkaagana dadka diris kulaa markuu dantaada ka shaqeynayna adiga inaad dantaada fiirsato aad ayay muhiim u tahay sababtoo ah ninkan hadda meesha joog waqtigiisu waa dhamaaday 2 months ayuu hartaan u maleeynaa san jeclahay marka nin noocaas oo rabo inuu ku soo galo wadanka yaani election oo yaani campaign ku galo oo rabo oo dadkii inuu ku kasbado rabo u yiraahdo ilaaqaadkii dalkii Soomaaliya soo celiyay qaadkii dibaan u furnay xogaa taas waxaan sidii karaa ayaan daro waay sababtoo ah yacni maslaxad nooguma jirto annaga maanta in kenya arrinteeda aan annaga mar walbo aan yacni hoosta ka xariiqno haddana waxaan maqlaayay oo jaraa'idada hadda ugu afka dheer le kenya in quraayeen in maxaan ku raadaa warkaasi hadda ka soo baxay madaxweynaha hadda mudaxweynadkiisa sii dhammaanaya in meesha wax yacni oo go-aana uusan gaari karaynin marka waxaad moodaa yacni arrinta inaysan xoogaa yacni sidii la rabay aysan ahayn magacaygu waa cabdiweli jaamac barre run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa go'aanka maxkamadda waa go'aanka dowladda Kenya ay ku ogolaatay xukunkii goor hore ay xeerisay ICJ-da ee la xiriiray lahaanshiyaha badda Soomaaliya ee Soomaaliya inay leedahay oo ay hore u laashay waan soo dhaweynayaa waxa ayna tani ka tarjumaysaa in ay durbadiiba uu hirgelayo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo la xiriiray Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa waxana arintan ay ku soo aada runtii xilli uu madaxweynuhu uu ku bixinayo socdaal magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaasi oo la xiriira arrimaha xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo sidii Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa iyo Kenya heshiisa Soomaaliya la heshiisa loo heli lahaa run ahaantii wax weyn bay nooga dhigan tahay in Kenya ay garowsato in badda Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay iyadoo oo wal sheeganeysay qayb ka mid ah dhulkeena waxay ka tarjumaysaa waxaan ku tilmaami karo arrin taariikhiya waa arrin milgiye sharaf mudan waa arrin aan soo dhaweynin magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Xuseen Xayow haddaan u gudbo aragtida aad weydiisay Kenya heshiiskeeda xilligan maxaa ku soo beegay
يمحادنا وكان يقشرة يو سوماليا با وحن سلاي هاي هشيسكا يو إنا جلعناتك كان يو وحافظو دايي دانا سوماليا اي كلاد هاي او ارماح قادك ايوه الرأيان وحن سلاي هاي هشيسكا هاد اللقاري ادو سيدي او يو اوفلو سوماليا دانوين يقشرتا سيدا ارماح بادا ارماح سعدالكا ارماح نبادقليادا يدقيميه ايكوه هايين سوماليا intee sabadan wuxuu u daneenaya arrimaha Soomaaliya hadii ay keenay xagga ka fulu weydana balanka bixi lagu yaqiin waxa la tahay waa loo jooga oo dawladdi gashaa joogta marka aan soo dhaweynayo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.